gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo wareysi gaara telefishinka caalamiga istaar ku siinayay xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa ugu horreyn wareysigaasi kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka Saraar iyo abaaraha kulul ee ka jira guud ahaan gobolka Saraar. Markaan ka warramo abaartan, abaartan waa mid la wada ogyahay ku habsatay waddanka Soomaaliland. Gobolka iyaguna uu yahay dhulka ay abaartu ka dhalatay bartamihiisa ka mid yahay. Xaaladiisuna iminka ay tahay xaalad aad u adag oo aan la qiyaasi karin. Xoolihii way aad bay u baxeen, in badana way baxday, in badanoo ka midina way tabcaan weeyaan. Iminka waxba ma fiicna. Beryaanna dadku laba bilood waxba kama iibsan xoolahoodii. Abaartu dhacday, colaadana way ku dhex jiraan. Dad badanoo dhulkay deganaayeen adeerka dhagaga soo barar kacay oo dhib iyo colaad iyo wax la soo kulmaa xagga hawdka oo soo guuray baa nala soo gaaray. Dadkaasuna aad bay u dhiban yihiin. Dadkaa dhiban waxaanu maanta la gaadhna mahayno oo dhig joojina oo dadkaa nagu yihiin barakaca haddeer cusub. Waxaanu jeclahay in deen dadkaa wax laga soo gaadho. Waanu ka xunnahay dadka waqtigan dhibta geysanaya, dadka abaaruhu ku habsadeen, dadka cadowga ee ku dhex jira ka faa'iideysanaya abaarta iyo dhibaatada la eeganaya dadka colaadda ku dhex ridaya. Waanu ka xunnahay dadkaa lagu leeyahay hawdkana haddeer aad iyo aad baan uga xunnahay. Samir iyo Iimaan, ilaahay samir iyo Iimaan ka siiyo eheladii ay ka dhinteen iyo ummadda reer Soomaalilandba. Dadka danaynaya ama u dhashay gobolkan Saraar layskuma jiree. Dadka u dhashay gobolka Saraar weli ma ay baraarugin, weli abaartu ma gaadhin, weli ma taaban dadka qurbaha jooga iyo dadka ganacsatada ee u dhashay gobolka Saraar. Waayo dhibtu annaga ma muuqanaysa. Halkii aanu u dhaqaaqnaba waxaan u tegaynaa dad keeniya oo aanay haraad iyo gaajo waxba uga dhimayno. Inay u dhintaan halis ugu jira. Yaa loo soo gurmado? Inay usoo gurmadaan cid kasta oo danaynaysa ummadan ama islaam ama islaam ba ahaatee. Geesta kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed waxaanu wax ka weydiinay mashaariicaha horumarineed ee u qabsamay gobolka Saraar sanadkii hore ee 2016 iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan sanadkan cusub ee 2017. Waxaana uu gudoomiye ku jawaabay sida tan: dadgelinyu ahaa sanadkan in dhaafay intii ka horreysayba horumarkiisu aad iyo aad boqolkiiba boqol buu uu fiicnaa. Wax badan buu qabsoomay. Xukuumaddan oo maanta madaxweynaha ka ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ka fulisay mashaariic badan. Mashaariicdaas waxaa ka mid a dhakhtarka caynaba laga dhisay oo dhakhtar aada u qiimo badana oo iminka laga jarayo xadhigga. Waxaa ka mid a xaruntii birmadka ciidanka booliiska oo iyadana la diyaariyey oo xadhigga laga jarayo iminka oo la qalabeeyey. Waxaa ka mid a iskuullaha ka mid a, waxaa ka mid a xaruntii xanaanada xoolaha oo la dhammaystiray oo xadhigga laga jaray. Waxaa ka mid a xaruntii awlaa guud oo la dhammaystiray oo xadhigga laga jaray. Waxaa ka mid a horumarka sanadka noo qabsamay xagga ciidamada booliska oo iyaguna aan si fiican loo dhisay. Gobolku horumar buu gaaray alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan dambe cusubna in wax badan oo kale ay noo qabsoomi doonaan. Salabaan Cilmi Siciid, Star TV, Caynaba.